مسؤولين تحسبيك معارض كوضني قبل كصاحل وما أنت شرتش رايت كوقبتي حفيز كود مجالد بربرة أيات هجري جوان كحسبي هذا معارض كسمال لأن يعود يوضني يكون قاعد عندي وان جنت مدني قاعد وان لفيلا يوين ذلك تبوري هذا سمال لأن كدا عدو مسؤولين توحى كلام أي كهاد لأن عندي وان جنت أنا أي تهاي مدى حكومة كود برزو دروشين كا مدى حتوية ذا أي برلمان كا لفيلا يوين أي غبصون توسنة كلام هذا كون يشان يتبان كا غورينا وحال كاسي كهاد لي قدوميا حسبي كوضني قبل كصاحل أحمد علي فحلي وحنا هذا الذي سي كم ذا وحلوري هذا هاي xisbiga wadani uu ka soo horjeedaa diiwaangelinta lagu buushkareynayo diiwaangelintii doorashada Soomaaliland lagu gali lahaa aan madiidanin anagu hadaanu ahayn xisbi ahaan madiidanin in wadanku yeesho tay soro madiidanin laakiin qaabka loo yeelanaya ayaanu diidanay ee loo dhigay imaka ee lala eeganayo diiwaangelintii wadanku gali lahaa ee kaarka codbixinta lagu qaadan lahaa lagu tooganayo taawaanu ka soo horjeedna waxaanu kaloo aanu ka soo horjeedna ragga waaweyn ee mas'uuliyiinta ee leh xisbiga wadani dagaal buu shaaci anagu dagaal maana shaacin dagaalku ciidda uu dan u yahay waa dawladda iyaga buunbuunaya iyaga taawada iyaga ayaa doonaya inay wax ku fushadaan iyaga dhaqdhaqaajinaya waxaan u sheegaynaa inaan wadanka dagaal ka dhacaynin ma dhacayo xisbiga iyaga magaciisuna mada aha dagaal calaamadeeda iyo baadi socodeedu toona dagaal ma aha cidda dagaalka ku suntan iyo cidda buunbuuni sawa la yaqaana waxaan leenahay anagu dagaal ma doonayno diyaar dhow uma nihin waxaanu diidanahay diiwaangelinta qarankii Soomaaliland oo dhimi diiday sidoo kale waxa ayaguna halkaasii ka hadlay mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga wadani ee gobolka saaxil kuwaas oo dhamaantood taageeray go'aanka xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ee wuxuu diiday wadani ay ku qaadaceen diiwaangelinta madaniga waxana hadaladoodii kamid ahaa gelinta ee xisbiyada mucaaradku way laaleen waxa ka horreeyay oo laalay madax dhaqameedka Soomaaliland gobol ilaa degmo madax dhaqameedan diidin oo aan ka hadal goobihii la caymi ma jiro xitaa qaabka loo dhigay haddii ay dhici lahaydna waa qaab aan fududaynba karin inay sanad iyo laba ku dhammaato gobolkan saaxiil oo kale haddaan soo qaadano labaatan goobood ba la calaamadiyay maaha wax anfacaya maaha goobaha laftooda carqalada hoo dhinac ka raran oo aan dalkii aan loo sinayn marka waxaan leenahay xukuumadda xisbiga wadani colaadna ma abaabulo jabhadna maaha waa xisbi nabadgelyo guddoomiyahaygana waa lagu yaqaanaa nabad jacaylka iyo aadaabta marka waxaan leeyahay dagaalku wuxuu dan u yahay xukuumadda oo doonaysa mid kororsi diiwaangelintana waa mid lagu dabrayo uun doorashada siday u qabsoomi lahay diiwaangelinta waxay yidhaahdeen codbixinta iyo kaarka dhalashada way isku xidhan yihin soomaalidu waxay tahay isxaaq madina xaaq la diiday marka hore waxaa caqabada in xukuumaddu ay wadato iyadu si khaasa u wadato waxay yidhaahdeen waxaanu samaynaynaa national kaarkii dhalashada waxaananu ku xidhaynaa kaarkii lagu footeynayay annagaa wadana annagaana isku xidhaynaa taasi waxay noqotay wax iyagu sida ay doonaan ay ka yeelaan goobtay doonaan inay dhigtaan waxa kale oo iyaduna jirta wixii saddexda xisbi qaran iyo ummaddu ay ku heshiiyaan unba xaasila isku soo wada duubo diiwaangelinta madaniga ah ayaa muran badani ka dhashay murankaasi oo u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Soomaaliland isla markaana sharciyadiisu waxa ay hortaalaa baarlamaanka Soomaaliland waa Axmed Saciid Maxamed Kalsan TV magaalada Barbara.